ibraahim mudane safiir golaha wasiirada intay igala socota xildhibaanada labada aqal halkan nagala jooga ganacsatada haweenka culummada salaadiinta halkan jooga kulli waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qadadan maanta uu safiirka gurigeenni nagu casumay aada iyo aad yaan runtii aan uga mahadcelinaynaa hadda ugu weyn waxaa iska leh allihiina khalqay na abuuray iyo iska leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan aan isugu imaano waqti waa ciriiri isuu sheegay laakiin inaan bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kulliba intiina badan waa la socotaan laakiin faham inaan ka siiyo waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdan sano aan joognayna waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen hawl badan oo aada u fara badanna ay noo harsan tahay noo dhiman tahay waxyaabahan ku guulaysana runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay probleemka dalka iyo caqabadaha dalka haysta horta inaan fahmnay haddaad dhakhtar loo tago oo qofku uu xanuunsan yahay qofka horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarku uu ogyahay xanuunkiisa wuxuu yahay dhakhtarka markuu fahmo xanuunka waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa dalkeenna muddo dheer yuu xanuunsanaa waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada soomaaliya marka laga tago dee society ahaan waxaan dhahnaa waa qabyaalad laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiidnahay ama dalkii uusan hore u socon muddo dheer uusan hore u socon waxay ahayd xasilooni siyaasad la-aan dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer waana la socotaan dalku wuxuu ku hormaraa markii siyaasadiisu ay degan tahay dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqeyn leeyihiin shacabka uu la shaqeynayo ay fahamsan yihiin dowladoodu meeshay u socoto runtii waxa weeye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay madaxweynaha iyo prime minister wada shaqeyn leeyihiin xukuumadda iyo baarlamaanku wada shaqeyn leeyihiin shacabka iyo dowladduna wada shaqeyn leeyihiin caalamka intiisa kalena aan ka raadinno xiriir wanaagsan runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo saad og tihiin waxa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey laakiin alxamdulilah saddex sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay saddex sano waa xalin arrintaas waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la-aan siyaasadeed inaysan dhicin caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan maxaanku yidhaahdaa caqabad isku noqdaan waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka marka waa taako kale baarlamaanka baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeynno annagoo ah separate entity hay-ado howlahoodu kala duwan yahay intaas marka la dhaafo waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub sanad walbaba afar sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay siyaasiyiin hor lena waa imaanayeen kuwii hore ma tagaan magaaladay kula joogaan waa active tiradoodana aada u fara badan yihiin marka haddaad tiraahdo 12 iyo 30 ka soo bixi 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hortaagan facebookyada hortaagan oo kulligood shaqa doona shaqaday rabaanna
ووحي يقانين أو يصور دميين محايا اللي كنتونه وتمجره أو معنو البحباء اللي بدله وحاس اللي بدلنا رنتي وحي ده شيء إن لا أبوره سياسيين عصب أو أنا تعلم تقول لقى فائدة سن أو سله لقى ما فائدة سن هفوجانين مقالة ده هكفوجانين ولو يريدونا قاروا اسكا امسيهين قارنا دقالي كجران او قيبو حكيهين ان لغوها الله هايو دولد سي لو اقادو اما لو حصوصتو او لو يراد هبل واقيلنا ياي بل هلو يرمانت وعقبت ضد بدن ايس رنتي كبرا ركسنين انت اصبح دير شباب كي او انا ورنا وضا نعب او دقال نقول جره انت اصبح وهليه دولة غوبرت او سينفتي سميل تاغن او مدحوين يالا اود دولة دوحوكا الرادين ايه سياسة دي بدت ربا ايضا قارة ربا اني سميستان دستور قارة له مركا ايه نفتي وضو هدي لس فهمي وايو وامير اللو وصو دحمرو او دولة ده ششي لغا يابي كارين اخو صو دحمران انت اصبح دير عقبادك لكوحيك dowladii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii oo iyaga naftigooda rabo inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya hadii qaar kood ku jiclaan waayaan ama u arkaan inaan la shaqeynin waxay haystaan inay ku soo dhaxmaraan dowlad goboleed waxay haystaan inay ku soo maraan labadii kooxo siyaasiinta ahaa waxa laga yaabaa inay ku soo dhaxmaraan xildhibaanadii waxa laga yaabaa inay ku soo dhaxmaraan dowlad dhexdeedii hadba inta tabartoodu gaarsantahay marka iyada naftigeedu waxa weey inaad xiriir fiican aad la yeelato hadda waxaan ugu soo biiray marka khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah hawlaha socda caqabadahaas u dhan yaa nin wal bid walba waxaan ku heynaa xargo ku heynaa si dawladdu u shaqeyso oo u hana qaado oo wax la taaban karo waqtiga yarka ay haysato ay u qabato marka حقيقة دادك دي بداها جوغا او ايدين كاد ودو ديهن دالكا وحاد رنتي قيب كتيهن هور مركا محايا يلي حدي اد هالكن دالكان اد جوغتان اد وحكور ديسان هور مركا دالكان وحكور ديسان صوماليا وحكور ديسين محايا لانا مرول بوحان كشقين اد دولاه درسكا انا حرير واناكسن ليا لانو محايا يلي واسكو حيرانا او لا ما كلمارمو مركا حدي ايدينكو اد شرعي الى لسان dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan socialkooda wax ku kordhisaan runtii waxay noo tahay magac iyo sharaf inoo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno aan oran karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna marka aad iyo aad ayaan runtii kaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan waana idinka hadlaan oo markaan madaxooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiina inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah in canshuuraha bixisaan weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo marka taas rafti inaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqeysaan aad iyo aad ayaan runtii idinka mahadcelinayaa iyadoo ay saas tahay waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin dowladiina xaggana inaydan iloobin wax alla wixii ku taakuleyn kartaana ku taakuleysaan khaasatan hadda fatahaadaya dhacay ina u istaagtaan fatahaadahaas biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada dhibaatooyinka inta badan soomaaliya laga sheegay ma qabtaan marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysan ee soomaaliya jooga haddii dhibaato saasoo kale dhacdo waxaa kale ood ku dartaan haddee safaaradiina idinkaa iska leh wax la wada leeyahay waa tan waa gurigaan wax la wada leeyahay waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaradiina aydan u daynin oo keliya dowladda soomaaliyeed keliya aydan u daynin maxaa yeelay kulligan mas-uuliyad baa nawada saaran annaga waa ku magacaabannahay laakiin shaqada waa nawada taallaa qof gaar shaqada u leh ma jiro annaga waxaan naloo doortay ama ujeedada aan u joogno posishonada aan joogno waxay tahay
idin direct gareyno aan wax idin tilmaanno laakiin ina wax walba anaga nagu halaysan haday tahay dhaqaale iyo xoog iyo aqal iyo kulli maaha idinka intaas u dhan haya marka een safaaradeena waa aragtay intee leeg tahay waxaan qiyaasi karaa inay tahay anaga kulliiba safaaradda ugu weyn aan adduunka ku leenahay inay tan noqon karto laakiin hadday meeshii waa burbursan tahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo idinkana aad iska bilowdaan haba yaraataba qof walba wax karaankiisu yahay ee inuu ku darsado maxaa yeelay waa gurigaagii waay wax gaar u leeyahay safiirka ma aha wax aniga aan leeyahay ma aha waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay maxaa yeelay anaga waana looga tegi meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo brime ah iyo ku taallaa marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn meeshaas kuma ooli lahayn marka hadda way burburtay waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda iyosan noo ekaanin xaalada soomaaliyaysan u ekaanin meel alla meeshaa joogtaan qurxista oo dadku markay yimaadaan ha yidhaahdaan soomaaliya maxaa loo leeyahay waa burbursan tahayo dhibaataa ka taagan safaaradooda waa tanahay marka waa midda runtii aan inta badan aan leeyahay dadkeena waa ka gaabiyaan wax la wada leeyahay waa u shaqaysaan wax qof walba leeyahay oo runtii waxaad tihiin waa ku ammaanan tihiin oo very successful ayaad ku tihiin laakiin wax la wada leeyahay yaa lagu halaynayaa annagu waxaan nahay keliya maamulayaal yaa lagu halaynayaa wixii naloo dhiibay keliya wax ku qabannaa haddii ciidanku aydan wax ku darin ama aydan qayb ka ahayn hadda waxa ma soo tuugsanaynaa micirka ka imaanaysaa waa wax laysku dardaree waay marka yaan loo fadhin qof walba qaybtiisa ka qaato dadka kulli ha la gaarsiiyo waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda 9 bilood in la yidhaahdo soomaaliya waa soo noolaatay oo qofkii safaaraddooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah nairobi kuma taallo waa meelaha la iska fiiriyo waay meelaha lagaa fiirinaayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga meesha meelaha la iska fiiriyo waay marka aan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno qof walbana karaankiisa inta tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo.